Sabe, sabe do meu? Ah, a dúvida tá em cada joia. Dito que é o cheiro lá. Não sabe, não. Mas a hora que se vai, me galera, de me deixa marcar o seu trabalho. Ah, não tem como ter nele. Galera, tem como ter nele. Oi. A hora que se beri ou marti, lá aburo o gato que vai, lá a hora que se beri o gato que vai, ah, a sua. Dani, o gato do ano acabou. Ah, Dani, o gato do ano acabou. Markaa kaasa asxaabey la socda beero waaweyn ku yaalo beerta shiisha kamida ah beer badan jiro halka ku yaalo marka dadka caalamka joogaa u sheegina xamar in qaad lagu beero yaa qaad lagu beero ma fiyo oo iska bidda taro ah halkaan waxa way waxda ood weyna aad waa waxda ugu badan ee qaadka laga helo saddex qeyb oo aad yaalay waxa way bulsho badan meeshan ku nool qaadku waxa waa raqiis ka dhignay mid ka mid ah beerleyda Soomaaliyeed ee qaadka deni lagu beeraya markaana la socdo waxa la yiraahdaa shishbi cadaan waa nin Turkiya asalkiisa hore laakiin Soomaaliya ka dhignay waa ujeedin dukaamanka aad ay u kalgacsan yihiin waa kana qaadka aad ayuu u shidan yahay maasha Allah waa hadda la soo guray waxa waa raqiis Mardufku waxa waa waxa ku cunaysaa $5 oo kaliya. Laani la hawl baa keliya intaan naf nool keen.